naagti waxaa nada ubaa bartay maamad ugu ahay wax kale oo halka ah ahay ma jirto naagti waxaa nada ubaa kani waa hoyga magaalada muqdisho ay ka degan tahay hooyo booto xaamid xasan oo ka mid ah hooyooyinka soomaaliyeed islamarkaana halkan ku korisa labo wiil oo aysan iyadu dhalin hooyadan oo ka mid ah kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada muqdisho ayaa waxa ay tahay mid xooggeeda xamaalatay islamarkaana ka shaqaysa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir oo ay noo tilmaamtay in waqti badan ay ka shaqaynaysay sheekada la xidhiidha hooyo booto waa mid indhaha si weyn loogu wada hayo islamarkaana ah arrin inta badan aan ka dhex dhicin bulshadeenna soomaaliyeed sababta oo ah waxay halkan ku korinaysaa laba wiil oo aan ka mid ahayn caruurta iyadoo ay dhashay muddo ku siman 7 sano ayay hadda si toosa qayb uga yihiin nolosheeda waxayna korintooda iyo sidoo kale la falgalkooda ula qabsatay sida caruurta iyadoo ay dhashay hooyadan ayaa si dareen la inoogu tilmaamtay in muddada intaasi leegaysan jirin cidan alla ahayn oo ilmahan wax ku siisa dhankooda balse waxa ay si adag ugu mahad celisay maamulka isbitaalka ay muddada dheer ka shaqaynaysay ee hooyada iyo dhallaanka ee banaadir oo ay tilmaamtay in xilliyada ay xaaladda ku adkaato ay ka caawiyaan siinta caanaha iyo xafaayadda caruurtan cabdiraxmaan oo ah wiilka xaaladdiisu ay liidato oo aan awoodin inuu hadlo islamarkaana uu cuno cuntooyinka dadku ay isticmaalayaan ayay tilmaamtay inuu yahay midka ugu adag ee xilliyada qaar mariya dhibaatooyinka balse waxay sheegtay in iminka jawigu uu iska bedelayo sidii hore dadka ku xeeran nolosheeda khaasatan kuwa deegaanka kula nool iyo dadka iyada yaqaana ayay ku tilmaamtay inay kala kulanto dacaayado mararka qaar qalbigeeda geliya su-aalo waaweyn oo ay qayb ka tahay caruurtan halka ay ka keentay waxa ay u haysata iyo sidoo kale sababta ku kaliiftay in dadka oo dhan iyada ay ku koobnaadaan waxayna sheegtay in mararka qaar lagu yidhaahda hadallo aan munaasib u ahayn sharafteeda balse ay samayso dulqaad aad u fara badan wax kalooda dhibaato wax bartilmaamad waxaan ahay naagtii waxaa nada ubaa bartilmaamad ugu ahay wax kale oo halka ah ahay ma jirto naagtii waxaa nada ubaa leegu tacaayadeeyaa maahane wax oo hadda dhahay hooskooda aan kala jiro wallaahi iga soo baxna ma jirto khaasata waxaa ku tilmaamaya naagtii waxaa nada naagtii waxaa nada unbaa ku tilmaamanahay mar ay inooga sheekaysay xaaladihii kala duwanaa ee caruurtani gacanteeda ay ku soo galeen ayaa waxa ay tilmaamtay in labadooduba xilliyo kala duwan ay ku soo biireen nolosheeda balse mid kasta isagoo aada u dhibaataysan uu soo galay gacanteeda iyadoona sida ay inoo sheegtay tilmaamtay in ay go-aansatay in si dar ilaah iyo caruurtan ay u kaalmayso waxa ay inoo sheegtay ilaa iyo hadda oo caruurtani ay koreen inaysan jirin cid dhankooda u soo dhaqaaqday oo xataa u muujisay dareen waxayna tilmaamtay markasta in ay niyadeeda gashato in alla uu ku kaalmaynayo ugu dambeyntii bulshada soomaaliyeed ayay ka dalbatay inay aada ugu baahan tahay in laga caawiyo sare u qaadidda nolosha caruurtan oo ay tilmaamtay in ay u baahan tahay in wiilkan yar ee aadka u xanuunsanaya lala raadiyo dhakhaatiir caafimaad sida ay tilmaamtay oo ugu baahannahay inay dartid waxaauna ilmahaas in iho loo dartiis sida idinka muuqata muuqaalka cabdiraxmaan waxaa dushiisa ka muuqata xanuunka muddada dheer haya waxaana uu ka mid yahay caruurta daayarta een ilaa hadda nasiibka u yeelan koritaanka dhabta hooyada iyo aabbaha sida rasmiga ah u dhalay yaxye oo isaguna ah wiilka yar ee kale ee hooyo boota gacanta ay ku hayso ayaa wax ay tilmaamtay in isaga xaaladdiisu ay aada u wanaagsan tahay waxaana ay sheegtay in uu dhigto dugsiga qur-aanka iyadoo tilmaamtay in caruurtani ay isugu heshadaan sidii walaala dhaba idaarus maagane c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland
هدبه سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس تيو واتلسوم.